waqtiga culimadaan ma yeen jirin culimadu waa ay joogtay doorna waa ay lahaayeen hasa ahaatee waxa aad iyo aad ugaga xoog badiyay dhaqanka oo dadku inta ay customka iyo dhaqanka ilaaliyeen baa ka badnayd inta diinka iyo shariicada la ilaalinayo waxa kamida midalan marka qofka la xaqayo systemka diyaadka wixii lamid bal sheekh fadil sheekh maxamed umar dirir ha u baxo qodobkaas insha allah subhanahu wa ta'ala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم هنتي مركا لغا ورم ايو دعوة دا ايو دوين تبرشد ايو فافنت ايو معلوهم اها سدا دكتور كوبا براروتي اي دادكو هراو احنا ومي بران ترين هرانا وحمي باهين ترين دوين توالا بران ترين culimadii soomaaliyeed khayr allah siiyay waa weynaa xerta cilmiga ku soo baran jiray iyo soomaalida oo dhaqan u ahayd qur-aanka kariimka in si fiican loo xafido inkastoo tajwiidku yaraa way soo jirtay waxaa soo jiray dhaqdhaqaaqan iminka laga hadlayaa waxa weeyaan in qaybaha kala duwana la soo sheegay hadday tahay kii siyaasiga ahaa iyo hadday tahay kii akhlaaqda iyo haddii ay kayd kiisku xukunka shareecada iyo caqiidadii la saxo intaa in aada loogu dhaqaaqo marka kii hore la wadaa la sii xoojiyey la casriyeeyey la horumariyey marka qoladii doorka hore qaadatay diinta dadka baraysay ee asalka u ahayd odayaasha ahaa ee isticmaarka u jilib dhigay iyo intaa si aanba qaadee saxwadan ama baraarugan casrigaa keentay qof waliba kaalin buu lahaa waynu ogsoonahayo adiyo jeer marka wax la isku khilaafo soomaalida dhexdooda laba siyood baa loo xallin jiray mar guurti baa geli jirtay oo xeerka soomaaliga ayaa lagu geli jiray oo intoo la fadhiisto geedka ah ayaa waxaa la samayn jiray maxkamad dhaqan ah iyo booliskii oo labada qof ee doodaya xigtadooda ah isagana geed xidhaa la odhan jiray xeerkuna kii soomaaligu ahaa marka cidda xukunku ku dhaco qoladaas booliska abaa qaban jirtay hadduu diidana geed quraanjala baa lagu xidhi jiray taasi mid baa ahayd maxkamadda labaad iyaduna waxay ahayd tii shareecada oo mararka qaarkood baa waxay odhan jireen arrinkan aynu u geyna culamaauddiin waa wax la isku qabtay ama qur ha ahaado qof dhintay ama qoon ha ahaato iyo nabarro la xaqayo ama masaa'il kaleba markaa guddi shareeca loo saari jiray inkastoo qaladka jiray wuxuu ahaa labada qola isqabtay qoladaasina wadaad bay soo kaxaysanayaan qoladan kalena wadaad bay soo kaxaysanayaan halkaasaa muran ka dhici jiray oo cid dhexdhexaada kol haddii aan ahayn waxaa laga yaabaa khilaaf weyn inuu halkaa ka dhaco oo masaladaas sida lagu soo afjaraa ay adkaato haddii aan khilaafkaasi jirinna dee wixii dhaxalka iyo qoomaha iyo waxyaabaha culimada shareecada kala saari jiray guud ahaanba markii dambe waxa ay noqotay baraarugan inuu yimaado runtii oo dadweynuhu waxyaabaha culimadu ay sheegeena dhaliishu ay ka jirtay haddii ay tahay isku xukunkii shareecada iyo haddii ay tahay xijaabkii iyo akhlaaqiyaadkii intiiba aada dadka u bartaan ay ugu baraarugaan ummadda soomaalidu waxa ay ka mid yihiin ummadaha wacyigooda diiniga ahi uu fiican yahay marka loo eego casrigan aynu joogno beri dhexdeeda waxaan eegayay aljaziira baan filayaa inay ahayd mikrofoonkay la dhex mareen waddanka masar qaybo ka mid ah markaa waxay weydiinayeen rasuulka ummadda islaamku waa kuma qaarkood baa yidhi maciisu ahaa ma muusa buu ahaa marka ninkii uu yaabayo dalka ay jaamacatu asar ku taallo ayaa dadka qaarkood sidaa ku jawaabayaan buu lahaa laakiin iminka innagu waxyaabaha fursadda aynu hello waxaa ka mid ahaa qadiiman wa xadiidan waqtigii hore iyo iminkaba waxaynu haysanaa xalqad furan iyo xorriyad xagga diinta ah marka laga yimaado dowladihii shuuciyada ee diidi jiray waa taa aad arkayso oo si xoraba runtii masaajidadii loogu baranaya iyadoo waxba laga qaadaynin adduuna dadkii shirarkaasaa la qabanayaa
taasi waxay keentay waqtigan dambe thaqaafadii aqoontii dadku ay diinta u lahaayeen inay kor u kacdo dadkuna ay aad u baraarugaan oo wali aynaan gaadhinuun in kitaabkii la geeyo xafiiska iyo xukunka siyaasiga in la geeyo taasu baynaan gaadhin oo wali tii isticmaalkaasi jirta laakiin culimada horena khayrullah siiyay doorkooday lahaayeen dhalinyarada ka dambeysay saxwada iyo baraaruga keenayna tiibay si aanba qaadeen wax badan ay dhaqan u rogeen marka labada dhinacba waynu ducaynaynaa waxaynu leenahay rabbana aghfir lana walikhwanina alladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم حين باء ذو برارجين الناس إذا شاخا يقه ريبا وشاقي بل يردين الله كلان تيفر صدق قيمها بضان يو أرمها نسكوها قاكسا نعم ذا إلى هاي ذي سيا فرصدها هشان إنا كم هاد نغضان برارو قانا إذن كنا سيه رم رسان كالنتين نقاضتان وحبضان تاريخ ذا دعوة ذا ديو الراجع ذا وحنا كقرطان انت على اللي يرد عصرقان ويلال يقب لبا أقويها كان كبرى رجين لها أدباو مهسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.